Dawlada wadanka UK ayaa sheegtay in Soomaaliland oo qonsan karto dal madax bannaan haddii hindisayaasha ay si wada jir ah u bilaabin Somaliland, Soomaaliya iyo dalalka Afrika oo wada jira, balse aanay marnaba dal wada qonsan doonin haddii aanay sidaasi dhicin. Wasiirka u qaabilsan Afrika Fikki Ford oo ka jawaabaysay codsiga imi xildhibaan Dani Kroger waxay sheegtay in UK si la mid ah beesha caalamka inteeda kale aanay Soomaaliland u aqoonsanayn dal madax bannaan. Waxay xustay inay u taalo Soomaaliland iyo Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan xiriirkooda mustaqbalka. Siyaasadeena wali waa in Soomaaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan ka gaaraan mustaqbalkooda iyo in dalalka dariska ee gobolka qaatan hoggaanka aqoonsiga isbeddel kasta oo cusub, ayay tiri. Waxay xustay in UK ay joogitaanka diblomaasiyad ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayna sii wadi doonaan inay yabohda kaalmada dhinaca kaabayaasha oo ay ku jirto dhismaha waddada Barbara iyo Ethiopia, tababarka booliska iyo ka hortagga argagixisada iyo meelo kale. Fikki Ford waxay xustay inay Soomaaliland ku guuleystay maamul wanaag, isla markaasina ay mudan tahay in lagu ammaanaa dadaalka ay ku bixisay xasiloonida. Waxay xustay in Soomaaliland si hufan ula shaqeynayaan ilaa iyada iyo Soomaaliya ay ka gaarayaan heshiiska madanbaysa. Soomaaliland waxay ku sannadkii 1991 ka go'day dowladdii Soomaaliya, balse ilaa hadda ma aysan helin aqoonsi caalamiya. Xamsad al-Hawarka, telefishinka madaxa banaan ee Star. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.